ay doorashada ku socotay saaka xilli horaanimid ilaa ay hadda nolol diiday waxa go'aankaas qaaday oo diiday saxaafadda u diiday gudiga doorashada loo xil saaray inay tabiyaan heshiiskii 17 September waxa ku jirtay saxaafadda inay qayb ka noqoto wixii ka dhacay doorasho oo dalka isla markaana ay tabiso si sax ah u tabiso in meeshaas cadaalad ay u dhacday in kale maanta saxaafadda loo diiday gudaha in doorasho ka socoto iyo inay ka socon oo cid war haysa ma jirto ma garan karno waxa gudaha ka socda waxaana ka dambeeyay gudigii doorashada loo xil saaray waxaa gudiga ka mid ah oo horboodaya Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho marka annagu ma garan karno ma taqaan dagaalka intaas leeg oo saxaafadda lagu hayo waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda xilka haya mas-uulka dalka ugu sarreeya inuu soo farageliyo dalkan saan doorasho ku dhicimayso saan doorasho lama dhaho wixii la qarinayo wax gooniya laakiin tan doorasho ma aha doorasho waxaa la rabaa inay saxaafaddu marqaati ka noqoto wixii meesha ka dhacaya oo bulshada loo tabiyo laakiin haddii qol lagu soo xirto ma dhihi karno doorasho arrimo gooniya ka socda meesha marka waxaan u baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka shii aadan madoobe inuu soo farageliyo ma aha hadhow in dib laga shalaayo warbaahintii oo dhan halkan ayay taagan tahay oo waxaa u suurtageli weyday inay gudaha ogolaan waxaana hortaagan guddigii ka shaqeynayay arrimaha warbaahinta ee halkan doorashada ee qaybtan dhageysiga khudbadaha ee guddiga doorashooyinka waxaan halkan u taagannahay in ay hoolkan waxa ka socda ee saheen wax ee warbaahinta goobjoog u tahay bannaanka ayaan wada taagannahay bannaanka ayaana lagu celiyey waana loo diiday inaan tebinno wixii saxda ee halkaa ka jiro muuqaalada aad arkaysaan waxaa goobta ah meel ebera macnaha saasay u muuqataa in wariyaasha lagu caburinayo heshiiskii 17 September ee heer dowlad goboleed ee dowladda federaalka waxaa ku jiray warbaahinta inay ka dhex muuqato goobaha doorashada ee ka socota qodobkaasna oo lagu ciyaaray waxaana rabnaa cid walba ee quseyso arrintan inay ka hadasho saakay subaxii ayaan halkan u soo kalahnay si aan uga qayb qaadano bulshadana aan ugu soo gudbino waxa halka ka jira saxaafaddii bannaanka ayaa lagu celiyey in xataa saxaafadda kulligood bannaanka ay joogaan weliba saxaafadda qayb ka midana in loo ogolaaday oo saxaafadaha madax bannaan dibadda ay ku jiraan marka shacabka soomaalida waxaan u sheegaynaa haddaanaan baahda miidiyaha inaanan ka warqabin waxa hoolka ka socda xambaarayn tacdiyadda loo geysanayo saxaafadda soomaaliyeed ee lagu celiyey dibadda hoolka shirarka ajnabigana la geliyey gudaha oo tv-ga qaranka iyo idaacadahan caalamka keliya loo ogolaaday soomaalidana lagu cambaareeyey waxaan cambaareynayaa guddiga doorashooyinka ee labada aqal waxaan wax farayaa guddoonka baarlamaanka ee labada aqal waxaan u soo jeedinayaa inay muwaadinka soomaalida ka mudan yahay dalkiisa doorashada ka socoto ee dibadda lagu celiyey inuu xaq u leeyahay inuu gudaha galo oo muwaadiniinta soomaaliyeed ee musharixiinta codkooda u gudbiyaan shacabka soomaaliyeed arrintaasi guddoonka doorashooyinka baarlamaanka soomaaliyeed waxaan leeyahay ma dhicin weligeedii aan lahayd in saxaafadda soomaaliyeed dibadda lagu celiyo saxaafado shisheeyana gudaha la geliyo waa wax nagu cusub waa wax tilmaamaya dood la'aan la'aan inay dalkii ay saameynayso waxaan bilow fiican maaha codsanayaa in saxaafadda soomaaliyeed meeshii hoolka ay ku lahayd ee guddiga doorashooyinka labada aqal ay diyaariyaan ay gudahooda u ogolaadaan broses kale mari jira la marsiiyo muwaadinka soomaaliyeed si u gaarsiiyaan muwaadinka soomaaliyeed ee musharaxa ah ee hadlaya si u gaarsiiyaan qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500